داري مجلس والله arintaas ida horta sharciyi diwaan gelintaas wuxuu leeyahay gudiga arimaha gudahaana aniga ba ka tirsanahay laakiin horgal ayaan dhigi karaa canshuurta la qaadayo oo 10 dadka laga qaadayo waa wax horgal ah marka wixii aan la gaarin sharciyi baarlamaanka oo ansixin inay xaafadii ay ku wareegaan kub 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 hoodoodiya ka dhintiya ku nool taas waxa waayo waxyaabo laga fiican yahay waay runtii waana wax aanan runtii sharciyi meelna kaga oolin waay marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo qofka dhintay markii la yiraahdo $10 qofka noolna $10 la yiraahdo xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oo ognahay waxa way nasiib darri inteeda la'eg waay waxaan leeyahay shacabka ha loo turo waa la barakacii qabuuriya la fagay haddana hadda guriga loogu tago qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay tan kale qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo waxaa la yiraahdaa lacag la'aan waay emo dawladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahaa shacabka isdiiwaan geliyaan waxaa la dhigi karaa caafimaad ma tigi kartid haddaan isdiiwaan gelin baasboor ma qaadan kartid haddaan isdiiwaan gelin waxyaabo badan lagu xiri karaa laakiin hoodi hoodi yaa kaa dhintay yaa kaa nool xaafadaha la wareegayo waxaas waxaa qalad waay aad u mahadsantihiin.